بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين مدحوينها جمهورية فيدرالك الصومالية قدوميها قولها أقل كسره قدومي كحيينة قولها شعبك رئيس الوزراء جمهورية فيدرالك مدحوينها هرشبه الله مدحوينها قلمدك قدوميها إن قولها شعبك جبلاند يو قلمدك يو كحيينك قدوميها كفر قلبات قدوميها قبل كبنادر مرتي شرف تكلا كسو قيب قل شيء حفلة دان دمانتين وسلامتين مركو قول رئيسا وحان جعلها إنان هل كان وقام هاد عليو برلمان كجبوتي oo soo diray xildhibaano ka mid ah baarlamaanka si aan u sharfo inaad ii ogolaataan xildhibaanada ka soo qayb galay munaasabadan inaan halka magacoodii ka akhriyo xildhibaanada hoggaaminayo Jibriil Cabdullaahi xildhibaan Jibriil Cabdullaahi Ismaaciil Sanalaase محمد إسماعيل يوسف حلبان إسماعيل جولال لما أنتي نحن إذن لا هاي وما سنتين ودن كينا لبعض كسر دوادا سيدو كلا حنوم هاد علينا يا وكيل كا AAU فرانسيسكو ماديرا ساسو كلا وكيل كا مايكل كيتن يوانكا مايكل كيتن waxaan kaloo u mahadcelinayaa Bencho Garida oo ah wakiilka EU. Sidaas oo kale waxaan u mahadcelinayaa ambassadoriska diblomaasiyinta oo ay ka mid yihiin ambassadorka safiirka Turkiya halkan u fadhiya ambassador Olgan Bikar safiirka Ethiopia halkan u fadhiya Jalaluddin Mustafa آدم حسن آدم سفير كجيبوتي فضل علي سفير كيمن سام توليا موشيكا سفير كأوغندا جين يين سفير كتشاينا يوسف السادة سفير كقدر ألكانو فديا دمانتين والدين كيما تقولين يا مدن يال إمروين مرتدى شرف طلع وحان دمانتينا إذن كسلاما يا سلامة إسلام كمرلبات السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وغهورينتي وحان إذن كغم هاد علينا يا سيدا آدنا وغو شرفتين إنا آدنا غلاسو قيب قشان قبشدان حفلدان على مسار كقدوميها قلاها شعب كجمهورية دا فيدرال كسوماليا أنيقو كوها الله يا مقع شعب كسوماليات مدنياشا قولها شعب كا بارلمان كا فيدرال كا سوماليا يو مقعي قبا وحان سيقارا وفرح صنعي إنا نقلسو قيب قشان مناسبة دان تاريخي كا واه بارلمان كا فيدرال كا سوماليا وامركي وقوه ريسي تاريخ دا قولها شعب كا سوماليات و اسبدل كوي ما ادو هقان كيسا فلان إيجا وقلادة إن أن أمها دعليو قدوميه إيجا هوريي مدن حلبان محمد شيخ عثمان جواري شغدي قيمة لهيد أوسو قبتي يو وحتركي أن لسو كوبي كرين أوسو بيري قلها شعبك هسي شيء حول بدن أيا ولي هرسن in la qabto kadib markii la ansixiyay dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya sanadkii 2012kii shuruuc badan ayaa wali u baahan in aan ansixiyo
iyadoo badanna way u baahan yihiin in dhismahooda la soo dhameystiro si dastuurka uu u noqdo mid la hirgeliyo. Sidoo kale, dastuurka laf ahaantiisa weli ma dhammaystirna, wuxuuna u baahan yahay dib u eegis ballaaran iyo hagaajin. Run ahaantii, waxaan aad ugu hanweynahay in la dhammaystiri karo dhammaan hawlahaas qabyada ah aan soo sheegay muddada ka harsan xilhaynta naloo igmaday ee baarlamaanka tobnaad, haddii si wada jir ah aan ula imaano niyad wanaag, wadaninimo, xilkasnimo iyo daacadnimo ku dheehan tahay. Haddaba waxaan ku boorinayaa mudanayaasha igala tirsan golaha shacabka iyo sidoo kale mudanayaasha aqalka sare inaan si wada jira uga shaqayno dhammaystirka waajibaadkaasi shaqo ee muhiimka u ah dhammaanteen. Waxaana hor yaala hawlo aad u badan una baahan isxilxqaan iyo daacadnimo. Waxaan mudnaanta koowaad ah in la diyaariyo qaabkii dalka uu ku aadi lahaa doorasho toos ah oo xor ah oo ku salaysan nidaamka axsaabta badan. Si arrintaasi loo gaaro, waxaa lagama maarmaan ah in la horkeeno golaha shacabka, lana ansixiyo shuruuc badan si ay u suurta gasho in ummadda Soomaaliyeed 50 sano kadib ay si xor ah u doortaan wakiiladooda ku matalaya baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Marka la aado doorashooyin toos ah, waxay dhammaystiri doontaa geeddi socodka dimuqraadiyeynta oo ay Soomaaliya ku hawleneed tan iyo sanadkii 2012, taasoo u ah dalka si dhab ah u gaari karo marka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya shacabkeeda ay si toos ah cod ugu soo doortaan xubnaha ka kooban yahay hoggaaminta golaha shacabka. Haddaba arrimaha aan soo sheegnay mudanayaal ii ogolaada inaan caddeeyo inaan dadaalka loogu jiro dimuqraadiyeynta heer federaal loogu baahan yahay inay lagama maarmaan tahay inay iska kaashadaan dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka. Si loo gaaro, waxaa loo baahan yahay taageerada bulshada weynta Soomaaliyeed ee ku nool meel kasta oo dalka ka mid ah. Inkastoo sanooyin dambe la dhisay dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka, haddana geeddi socodka federaaleynta ay weli dhammaystirnayn. Waxaynu leenahay xukuumadda federaalka iyo xukuumadaha ka mid ah dowladda federaalka in loo baahan yahay inay si wada jir ah uga wada shaqeeyaan danta guud iyo danaha shacabka Soomaaliyeed. Sida awgeed, qaabka xiriirka iyo iskaashiga ee ka dhexeeya heerarka kala duwan ee xukuumadaha ayaa weli u baahan in la dhiso. Mudanayaasha ka tirsan golaha shacabka ay la yeeshaan xiriir golaha aqalka sare, waxaan ballan qaadaynaa golaha aqalka sare xiriir iskaashiyo wada shaqeyna inaan la yeelan doono. Waxaa dhammaantaana in hor yaalla golaha shacabka iyo aqalka sare caqabado adag. Haddaba waxaan aaminsanahay in sida keliya loogu bixi karo ay tahay inaan gacmaha isqabsanno oo si wada jir ah ugu guntanno fulinta waajibaadkaasi dastuuriga ah, gaarsiinana xasilooni siyaasadeed dalkeena iyo mustaqbal aayo wacan ubadkeena. Si taas loo gaaro, waxaa muhiim ah in golaha shacabka ay u guntadaan waajibaadkooda dastuuriga ah, lana xisaabtamaan xukuumadda iyo hay'adaha kale ee dowladda. Waxaan ballan qaadayaa inaan fulin doono
qodobka saddexaad ee dastuurka ku meel gaarka ah kaas oo aan ku shaqayn doono kaas oo tilmaamaya hanaan wada tashi kala soconaan awoodaha sharci dejinta fulinta iyo garsoorka madax bannaan iyagoo leh hanaan ku dhisan isla xisaabtan iyo hufnaan ka jawaabaya danaha dadweynaha Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii ii ogolaada inaan idinkaga mahadceliyo kasoo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen munaasabaddan. Si gaar ah waxaan ugu mahadcelinayaa golaha shacabka iyo golaha aqalka sare oo ka soo qaybgalay iyo gobolka Banaadir oo asagana doorkiisii ka qaatay, saasi oo kale fanaaniinta labada kooxood iyo ciidamada qalabka sida hawshaani gacanta ku haya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.